waxaan ogeyn ama aan la wada soconnay in wariye samafale cabdimaalik sheekh muuse cabdoon uu weli ku xiran yahay xabsiga magaalada hargeysa islamarkaana aan wada ognahay in uu ku xiran yahay sifo sharci darro ah waxaa maalinta beria la filayaa in xabsiga laga soo saaro islamarkaana maxkamadda dib loogu celiyo waana maxkamaddii racfaanka maxkamadda waxa laga filayo ayaan halkan ku faaqidi doonaa insha allah hadduu eebeedmo waxaan sidoo kale eegi doonaa safarka madaxweynaha jamhuuriyadda iskeed madaxbanaanida ugu dhawaaqday ee somaliland uu ku tegay dalka maraykanka iyo khudbaddii uu ka jeediyey macadka heritage iyo waxa ay ka dhigan tahay qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan ku faaqidi doonaa waxaana si toosa u daawanaysaan barnaamijkeeni hadlaynta baraha bulshada barnaamijka waxaa qayb igala ah oo sida alaabaloo socotaan igala qayb qaataa wariye cukaash cukaash soo dhowo ugu horeyn bilberi waxaa la leeyahay cordoon waxaa dib loogu celin doonaa maxkamaddii dhacfaanka maxaa laga filan karaa bilberi ma la sii deyn doonaa xariga cordoon marka hore xeyr ilaalinta waxaan ka filaynay in mar hore lasoo dadejiyo cabdimaalik lasoo dadejiy ahayd laakiin muddo bil ah iyo markaan hadda qaadatay taasi oo xaqdarro ahayd oo xarigaasi cabdimaalik muuse cordoon iyadoo maxkamad ay fasaxday in mataqaanaa racfaanka haddana waqti dheer inay qaadatay hadda maalimada berri ah sida lagu shaaciyay boggiisa cabdimaalik sheekh muuse cordoon in la firayo in cabdimaalik lasoo taagan maxkamad isla markaana la keeni doono eedada loo soo jeediyey ama intii eedada lagu waayo la dhihi doono dembi waa kusoo weynay lasii deen doono labadan bay noqonaysaa sida lalaba socdana markii maxkamadda ay racfaan ay tahay dhegeysigeeda laguma daaho muddo yar waayo markii saa loo keeno waxaa markiiba la akrinayaa eedihii loo haystay ayaa loo soo jeedinayaa kadib eedahaas haddii lagu qancana waa baakii waa lagu qaaday haddii lagu qanci waayana markaa ayda qareenka marka go-aanbu ka gaaray marka ma laga yaabaa in mar kale haddana ay racfaan qaataan oo dib loogu celiyo xabsiga way u badan tahay markii loo fiiriyo habka hadda wax uu u socdo way u badan tahay in mataqaanaa mar kale in dib intii loogu celiyo haddana muddo ay qaadato way u badan tahay laakiin markii dhanka kale la eego cadaadiska saaran somaliland iyada lafteeda waxaa dareemi kartaa in ay dhihi doonaan iska fasixi doonaan laiska siideyn doono xogayaha xisbiga wadani oo maanta hadlay oo la weydiiyey xariga cabdimaalik iyo berri waxaa laga filan karo waxaa uu sheegay in cabdimaalik ilaahay hadda dulmi inuu xiran yahay nin kastana wuu ogyahay marka xisbiyada mucaaradka hadda waxay ku orkacsanayaan iyaga laftooda kagana faa'iideysanayan fursadan hadda jira maadaama doorasho ay kusoo fool leedahay oo la geli rabo inay doonayaan in iyaga laftooda shacabkii farada badnaayo cabdimaalik cabdimaalik maanta waa ninka keliya haddii uu istaaga madaxweynenimo somaliland heli kara boqolkiiba boqol mise boqolkiiba sagaashan heli kara wey saasoo ay tahay marka xasaabta mucaaradka inay kaga faa'iideystaan jaaniskaas iyaga laftooda maadaama ninka shacbiyad uu leeyahay sideyntiisa inay ku helaan shacbiyad badan marinay ku helaan taasi marka waxay keenaysaa marka inay xasaabta mucaaradka laftooda inay ka hadlaan in dowladda cadaas lagu saaro in muxuu ahaa familki uu ka dhashay cabdimaalik inay mudaharaadyo fara badan inay wadeen ay sameynayeen way wadeen marka cadaadiskaas farada badan oo xukuumadda uga imaanayo bannaanka iyo daloolada ka imaanayo waxay u badan tahay in ay sii daayaan inay ku adkaystaan go-aankoodii hore oo ahaa mataqaanaa in lagu dheereysta muddadan iyada way dhici kartaa laakiin waxaan leenahay insha allah berri inuu bannaanka imaado haddii cabdimaalik la sii deyn waayo oo sida aad u badan tahay xabsiga dib loogu celiyo ma laga yaabaa in falcelin ay ka dhalato ay shacabku ay sidoodaaad u weyn falcelin aad u xoogan baa ka dhalan karta waxaa ka dhalan karta mudaharaadyo fara badan oo la mahadinin baa ka dhici karta waayo qof maxkamadi sii daysay haddana inuu iska ahaysto oo kolba la raxbaa horlaan qaadanayna taasi macquul maaha marka waxaa dhici karta fal aan la mahadinin in mataqaanaa halkaa iyadu ka dhaco laakiin in waxaan rajaynaynaa iyadoon waxba dhicin in cabdimaalik mataqaana xoriyadiis u heli doono la sii dayn doono waxaan ognahay cabdimaalik xariggiisa waxyaala badan baa ku xindaaman ama ku xeersan dadkii eedeynayay sida xarunta dhaqanka oo kaleta oo culayska u badan saaraa waxay raaceen safarkii madaxweynaha marka ma laga yaabaa in saas daraaddeed maadaama dadkii eedeynaya ay maqan yihiin in halkaasi fursad laga helo maya taas iskuma way xirnaba safarka madaxweynaha dadka raacay oo wada ogna xarunta dhaqanka iyo ayaga laftooda markaana qaraynay leeyihiin dadba waraaqohi usoo gudbiyeen wixii meesha laga akrinaya eedeymihii soo jeedaya matana waa la hayaa marka muhiimaddu maaha inay iyaga joogaan dalka ama ay ka maqnaadaan laakiin muhiimaddu waxaa weeye wixii ay qabeen in waraaqaha lagu soo gudbiyey kadib laga hor akriyo maxkamadda haddii markaa iyada lagu qanco
لقات هذه لغة هوايان كا إذا لما يحين مصعوني مصعوني والدين وحجري واقعي إجلفت هذا وسولك أبارسية مع جماعة برواقع إجلفت هذا الشيء يلا هدي حتى على الله سيدا أتمرك أنك دينيني أنك إيه دينيني إيه هوري مثلا وش جين وحصل أم وحال الدنيا هنا أنت هوري ماذا محكمة ده أي نها أي سوجي ده إني هكاس كسوجي ثا هدي مثلا مك أيده الوقعة وحي مثلا وصعون كلام لكن هدي الوقعة وايدي بلاش بانك الله يستر أديت سوك لا إنه حاجة تا باقي أي جيلني المعارض كو كسابسون إم قدي بارتان لودرو سكول تعبارسي جامعة دول دوحة كمان سمينين محل كده جنتها إن معارض هذا القوض المغلوب وحكي كده جنتها وزيركي وحبر الشدة وكوكا على السنبا أريتني جذي صح أقصد قرن كرتين متغناي وتأكلك كهري أما وكهري كرو حكومة هذا جرت مصبيح وجامين إن متغناي وأجي هاي ماشي كل جرس سنت هاي سوق عبارة إذا معذب مركب مرة خرب إن لصار بارتان ستي بارتان لصار أيه أدمار كتان لحين كهرب محجري ورم مدح وينها وحن أصو جدا باع أصو جدي وحن أصو جدينا يا إن جدي بارا لوح السارة وأصغر وأنت كلي أصل بهن لكن لو على سارة ماشى أي ضد بارة ومدد دائرة متانا كجرا صح لكن أنت مسيف عن رح جاه لكن وين تجي وحنكو معك المدعين هتقول معقول ما خلاص معقول ما هو طلوق العباية متى مركا جد الله على سارة هذا يطلبنا يان تي كواس متانا خري أدمار بالله وحري بارتان الله سارة صح أدمار بالله وحري ما كتاعي ده متسعون إسو ما متخنا ما وتهي هدي أنت أقول معناه حرق علدون وحنو جين إن مدحوي ناس وما لهم وصفر موسع داري ذلك مريكان dadku waxay isweydiinayeen sababta uu madaxweynaha halkaas u tagay iyo wabdigiisa dadka qaar waxay lahaayeen waxa asuntay dawladda Mareykanka bal ugu horeen muxuu ku saabsan yahay safarka madaxweynaha yaas asun kor waxaan boogaadinaynaa safarka madaxweynaha Soomaaliland Musabbihi Cabdi ee uu ku tagay dalka Mareykanka ee safarkaasi safar muddo la soo qorsheeyay yuuma taqana yu aha ee safar qiimo badan oo qiimaha uu fadhiyo Soomaaliland way ee marka aan qiimo uu fadhiyo aan leenahay Soomaaliland waxay doonaysaa inay madax banaani inay hesho way wa jamhuuriyadda iskeed madaxbanaan u dhawaaqday marka waa in dal kasta oo ay ka heli karta taakulo ama ay ka heli karta waxaan aqoonsi la wado in madaxana ay raadiso laakiin xogta dhabta ah ee meesha ka jirta yaan ku hadlayna marka sax madaxweyne Musabbihi Cabdi waa safray wuxuu imaaday Addis Ababa halkaas uu ka duulay Mareykanka ku tagay soo dhaweyntiisi waa la soo khilaafay dadka waxay dhahayaan madaxweynaha wax dawladda ka socda oo soo dhaweeyay ma jirin laakiin safarkan wuxuu ahaa waa casuumaad rasmi ah oo dawladda Mareykanka ay musabbiixi madaxweynaha iyo waftigiisa ay casuuntay buu waftigu waxa isku jireen ganacsato waxa isku jireen mataqanay siyaasiyiin waxa isku jireen kooxda mucaaradka kamid waxa isku jireen dad badan ba mataqanay ahaayeen ya mashi ya safaray wafti kamid taasi oo Mareykanka la tusinayay in bulshay raadka dhamaan dadkii inay ka siman yihiin in mataana Soomaaliland ay madaxbanaanida dhaqaaqayaan maadka heritage hadda aan mataana aan hadlayna dhawaan iyo mataana ay ka jeedi khudbadiisi ee kaga hadlay arrimaha iyaga ee Soomaaliland iyo wax qabad uu soo qabsomay meesha uu socdaa wuxuu dhan aad ugu boogaadinay arrinta iyada ee hore u socda Soomaaliland sax laakiin sirta meesha ku jirta lagwada hadlay Mareykanka uu kala yahay Soomaaliland waxay tahay Mareykanka waxa uu doonayaa inta aan sirta gaarin waxaa sheegtay in ay casuuntay dawladda Mareykanka madaxweynaha aad weey maxay dad ka socda dawladda Mareykanka ay u soo dhaweeyeen waayay ilaa wafdi ballaaran ma meesha tagay oo ay u soo dhaweeyeen waayay Mareykanka waa indhaha caalamka marka sidii mar kale Ethiopia iyo meel lamida ma aha wadan Afrika ma aha marka waxaa la rabaa madaxweynaha madaxweynaha Soomaaliland inay dhaqtaan hadii aan la ictiraafin suurtagal ma in Biden intii maalmo tan musabbi uu soo dhaweeyay sax suurtagal ma laakiin waxa weeye asimada Mareykanka markii uu ku fidiyo waxa lagu soo dirayaa ka asaga ah qof ee u tala galay meesha ayay tahay inuu hotel ku geeyay may meesha lagu tala galay safarada noqota ama hotel noqota meesha lagu tala galay qofka asaga inuu ku qaabilo kadib meesha uu tala galay lagu shiray laa imtana la farisan ka ayada laakiin ma ahan in ma taqanay intii ruux as lagu dhigo la ordo la waxyo waqti soo dhaweeyaan waqti soo dhaweey ma meesha Afrika ma aha marka taasna ma taqaan ay ka duwan tahay waayo Mareykanka hadii arinta ay u sameeyo wuxuu meel kaga dhacayaa marka ay dawladda badan oo hadda doonayo in ma taqaan ay helaan madax banaani in ma taqaan ay u la horseedo marka ayda ah in arinta ay intay dhacday Mareykanka sameeyo waa sameeyna kuwa kan weyn inay ku daydaan lama rama inuu ku joodiyo indhaha caalamka ma rabo marka laakiin Musabbihi iyo waftiisa la soo dhaweeyo okay safarka madaxweynaha waxa la rabay in bilo ka hor ama isbuuc ka hor madaxweynaha ku tago Mareykanka
in badan loo dib u dhacay ee malsdhe kara culays far badan oo dowlad Soomaaliya oo imaaday ba Mareykan ka hortaagnaa inuu qasatoo may dowlad Soomaaliya wax oo imaaday oo caqabado oo arinta ayada ku saabsan ma jirin laakiin caqabada jirta waxay ahayd ee abaara jiray hadda xilligan abaar kul ba mad qanaaya jiray marka abaarahaas gudiga mataan loo xisaaray qaabki loo waajihi lahaa ee waxa doorashada ku soo foolay ee xisbiyada mataan la furay waxyaabo fara badan ba mataan ayaa jiray marka iyada ma taqanay caqabadaha safarada badan ee gudaha ay ka jiraan suurtagal ma marka inaad safarto waa in aad kala yareeso culayska ka jira gudaha marka culayska xogaa uu qayb dhan uga dhacayna waa safarkooda ka hada ay ku tageen way oo soo dhaweyntaas qiimaha badan ee qaayaha baaki loo sameeyay maanta mataan khudbadooda tan ay jeediyeen ee laakiin aan gudaha galna marka safarka dulcidisa safarka madaxweynaha maxay tahay sirta ka dambeysa inuu halkaas tago sirta ay dowladda Mareykanka u yeerto maxay tahay danta ay kala u yeerto danta ay kala waxa weeye Mareykanka wuxuu rabaa inuu salig military uu ka sameeyo barbare taasi marka waa in uu helo ee muxuu aha dowladda dambeysa ka jirta in uu kala hadlo wax badan ka caawiyo dhaqaalaha wixii la mid ah iyaga ma taana salig ay siiyaan iyaga hore ma taana u baaqay in Mareykanka ay salig ay siinayaan maadaama ay qosdoon yihiin ha marka hadda marka waxa la rabaa qaabkii saldhigaas uu ka hirgelin lahaa iyo wadada loo mari lahaa in laga wada hadlo marka ma bixin karaa muuse bixi saldhig barbare ku yaalay kula taa DB World Policy DB World waa shirkad ganacsi oo sidan ognahay meelo badan oo caalamkan way ka shaqeysaa boosaasaba way dadka boosaasaba way haysataa taas waa shirkad ganacsi laakiin dhul Soomaaliyeed ma bixin kartaa in ay Soomaaliland ay bixiso ay Mareykan siiso ma bixin karto marka waxa uu ka hadlayay ay fududayn kartaa haddii ma taqanay uu federaalka uu kala soo hadlay oo la yiri ma taqanay waxa dheegay caqabad in aad kala kulantaan meesha ayada ah hadii dhaqan ay ka dhameystaan xagan ka soo dhameystaan waxa la hoos keenay marka Soomaaliland inay baash imaamulayso daah loo saari waayo waxaad ku ogtahay haddaba lacag badan waxa jira Mareykanka iyo dowladaha weyn ay bixiyaan lacagaha iyaga ah magac Soomaaliland lagu bixiyaa saaso ay tahay haddana Soomaaliland qabteed way qaadataa iyadoo ay saas tahay hadii go'aankan ay dowlad Soomaaliya la iman lahayd oo ay dhihi lahayd Mareykanka waxa ay siinna saldhig Soomaaliland ma yeel lahayn Soomaaliland sidaas daraadeed hadii Soomaaliland tiraahdo saldhig baad ka siinna barbara dowlad Soomaaliya inay yeelis ma kula tahay ha waay marka hore marka hadda loo yeerayo oo leley ma taana saas samay nal waxa ay nala shirkare leeyahay waa mar xagga laga soo dhameeyay marka hadaba waxaan raamay marka in aqbalaad Soomaaliland in la helo idan markii la helo labadii lifaaq baa soo geysanaya marka ayay wixii u hirgelayaan sidaas ku hirgelayaan marka maxay oga dhigan tahay in Mareykan uu halkaas lig kula haado salig inuu kula haado waxa ay Soomaaliland ka faa'iideysaa waxay ka caawinaysaa halka ayadu wuxuu ka xukumi karaa bariga dhexe iyo baaki uu ka xukumi karaa waayo salig weyn wuxuu ku leeyahay Djibouti quwada waaweyn ba halka ayada ma taqanayo la joogo marka saldhigan isaga ah hadii ma taqana uu helo waxyaabo fara badan oo ma taqanay bariga dhexe ku saabsan iyo ma taqana halka ayda uu ka maamuli karaa sidoo kale saldhig waxa ay na codsaday oo sidoo kale horaan taa codsaday ruushka oo isna ka codsaday in saldhig laga siiyo halkaas marka laga yaabaa in khilaaf uga imaado halkaas may ama ay dhibaato kala kulanto hadba qofkii u soo horreeyo bay hadda siinayaan ma hadda mashruu way yartahay meel hadda ma taqsi Djibouti oo kale iyo yar baa qumada weyn isku geey marka saacadii waxa la kulantaa marka qaar aan caadi ahayn marka Soomaaliland u maleen maayo in had maanta ay ruush ay siinayaan hadal bado laakiin siismada Mareykanka kaliya ay ma taqaan ay ku adeegto wuxuu ku qasbi karaa in ayadoo ay siiso ama ay kuwan kale Mareykanka ay ka joojiyaan way dhici kartaa waa laga yaabaa laakiin waa sugeyna kulli wixii ma taqaan iyagana okay maxaa faa'iido ah marka maadaama haday saldhig siiyaan aysan ictiraaf ku heli karin ama kaga dalban karin oo ictiraafkooda uusan Mareykan jirin maxay ka faa'iideeyaan way ka faa'iideeyaan dhaqaale fog oo aqli ma taqaan ka hirayaan way hadda dhulkii iska banaayay ee wax ma taqaan hadda lagu qabsado saa u sii weyn ma jirto marka waa in la intifaacsado marka dhulkaas banaa hadda dekada hadda barbar ma kaada la waxay oo ma taqaan ay la siidaay oo dib wal ma taqaan baa ku bilowday dadkii ganacsiga ma taqaan uu furmo oo meel kasta dhagaaq baa la siiyay dhismay sameeyay oo ma taqaan hadii hadda saldhigaas la sameeyana wax badan ma taqaan idan ay isbedelay marka taasi ma waxay ka caawin kartaa marka Soomaaliland inta kula xogli in ma taqaan ay hesho hadii la soo weeraraana dee uu taagay matan uu difaacayo ee gudiga raacay madaxweynaha waxaa ka mid ahaa ee ganacsato sidoo kale waxaa ka mid ahaa rag kale oo siyaasiyiin qaar kale oo ganacsato oo diideen way jiraan oo inay safraan oo gudiga madaxweynaha raacay ka mid ahaa sida ee dabshiil group ninku weyn oo kale waxay u diideen bay kula tahay ninkaas inuu madaxweynaha waftigiisa raaco oo ictiraaf sanraadiyo may uu raadiyaa albaabada ma taway garaacay
لكن كل وحاجري خلاف هوسه وهي مثلا دخل ودخيه تاسي اون شعب حسنين ما يندوري مثلا ارتا يسو شعبيا ان حساهاته كو راعي كو جوغي يا انغه اعتراف كون ترادينا واتا سفر كما حبيناها وحنا اغنى هي وايدن دبا انو ااد ويرااد كم حالو تري انو كي او ري ومال عالمي ودل العالم ودل العالم تبع ادوي ما حكا اسكري انو سفر كما حبيناها او كومنا وحاي اسكري مشرب العام با هيسا شرل العام هيسو madaxweynaha shaqada wuxuu u daayay in mataqanaay safaaradaha iyo dadka jaaliidaha in ay ka shaqeeyaan wixii dibadda asagana wixii gudaha iyo afrikada dhaxay in mataqanaay uu soo qabsado suurtagal ma aha in mataqanaay aska yaacdo oo qalmeen iska tagto safarto oo lacagta isticmaasho ma aha marka musabbiix uu xadiday safarada dibadda loo aaday uu yiri taasi oo mataqanaay dhaqaalaha dalka taabada mataqanaay ka tartay inkastoo hadda sixir barar ka jira mataqanaay dunida dhan la qabo oo meel kasta sixir barar uu ku jiro een haddana ma taqaanay inta ma taqaanay oo ma loo fiiriyo hadda ma taqaanay dawladda ay urdun ay tahay wax badan ma taqaanay ay qabtay dadka qaar ba waxay leeyihiin safar ka madaxweynaha ama sida ma wul gooyada dalka jira waxa safaradooda dibadda yareeyay waa dawladda dhexe Soomaaliya marka laga yaabo in saas ay saameyn ugu yeelatay asna ma ay horta dawladda federaalka Soomaaliya galaan gal badan bay sameysay oo maamulada dalka gudaha ka jiray iyo Soomaaliya ma taqaanay ku waxaynsay aqoobada badan bay ma taqaanay kala kulmeen Soomaaliya ma la kulmeen Soomaaliya laftay wala kulanta in badan bay sheegeen in ma taqaanay dawladda taagan jirta ay dhibaato badan ma taqaanay ku haysay meelo badan ka soo xirtay saaso ay tahay hadana meelo badan oo ma taqaanay u banaana oo ay u safrayeen ee u bixi jireen yaa jirtay oo ma taqaanay dal badan ma taqaanay hadda madaxweynaha u tagay way jireen marka safaradooda sida marka loo fiiriyo kuwa gudaha lama xadidin laakiin dhaqaalaha laga jiray iyo waxyaala faram laga la dagaalay way jireen sida duulimaadka kale waxyaala lamid ah in laga xadido way jireen laakiin saaso ay tahay marka loo fiiriyo kuwa gudaha lamid maheen iyaga ma taana dhaqaaqooda guud caadi waa waata mar walba safar uu aadayo madaxweynaha Soomaaliland inta badan wuxuu ka doofaa sababa adisaba ama nairobi marka muhiimada meesha ku dhumka ayada ah ma taqaan ay ka baxayaan laakiin maanka i'tiraaf ay helaan duulimaad caalami ma taqaan meeshooda uu iimaanay toos mubaq ku aaday tii waxa la baxay Hargeysa dadka qaar waxay shaki gelinayaan ama ay inta badan ka hadlayaan baraha bulshada passport ama ay passportada ay ku safreen madaxweynaha iyo gudigiisa marka ma passport Soomaaliya ma qaatan miskii Soomaaliya kulli hadda passportada ay wateen la arkay ee visa u saaran yahay passport Soomaaliland passport Soomaaliland isdeebay fiisa oo gaheliyaan ama inta oo gaheliyaan adiga hadda ay asunto dhaxday imow ana hadda bilaabo soo roqay man because hadda asmadisi hata waraaqis yada doonto sax marka saas daraadeed passport iyo qof xisbantina ma taqaan tabqa aan ku taamay shan doon ana waata oo dambeyntii hay kuma tahay ay la soo kulmi karaan gudiga iyo madaxweynaha Soomaaliland mareen kala soo kulmi karaan wallahi wax kala soo kulmi karaan san rajaynayno in asaf garad fiican laga gaaro hawlaha ma taqaan laga hadlayo in safgarad fiican laga gaaro Soomaaliland waxyaabaha ay hididiileeda ah oo in mataqaan laga caawiyo in ay gaaraan madax banaani in waxyaabaha farab Mareykan mataqaan ka caawin karo maadaama ay u yahay dawlad weyn oo mataqaan ay wax badan adduunka mataqaan ay indhihiisa ah in ay wax badan Soomaaliland kala qaban doonto yar rajaynayna de Soomaaliyan waxaan dhigi karnaa in la is saarnaado ma aha hadii mataqaan dhibaatada ay dheeraatan way dhibanaanaysa marka waxa fiican Soomaaliland in aniga laftana ma taqaanay comforta iska fasaxdo hadii ma taqaan hadii maadaama lacagtoodi iyo waxoodi amnigoodi wixii uu gaar u yahay oo dad Soomaali kale dhashayna ay yihiin in ku dhignaan waxa sheegay meeso sax xatar meeso marka guul baa la heli insha Allah traffic Soomaaliland ugu dambeeyay xaqiiqo ku xiriirin ma Mareykan buu ku xiriirin ma Soomaali ku xiriirin taas ninka sabooqi Soomaali ku xiriirin marka Soomaaliya kulli waxaan rajayn doonaa inuu iman doono madaxweyne ama xataa farmaajaha noqday fasixi doona ma taqaanay la garan doono wax yiri laga yaabaa madaxweynaha Soomaaliland iyo gudi uu wato intii soo tagaan in Muqdisho imaadaan ay kala haajoodaan way dhici kartaa laakiin hadda musabbiixin iska dictator buu ahaa hadii maanta ma taqaanay nin xadaari u ahaan lahaa farmaajo uu la shaqeeyay inuu xarimaha wax u heli lahaana laga yaabaa badan tahay way gaar leh maalmihii u dambeeyay waxa jirtay hadal uu sheegay madaxweynaha uu yiri waxaan diyaar u nahay inaan dagaal ku qaadno koonfurta
مركا منين وقت جانا هاي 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 لغو سعوديو اما دب لغو سعوديو محكمة دي رعفانك يسيدوك الله سفر كمدحوينها وكوتاقي دالك مرايكنك تاني انتا برامش كان كيسي حيقان هل كان دبيو كل مدونو وحنا ديكي تجي الناس يدا سيونا بتقاليو